waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad bilan oo lagu daafuray buug lagu magacdaray Somaliland 2019ka oo ay soo saareen 13 qoraa oo ka mid ah haldoorka bulshada diiradana saaray dhacdooyinkii togay 60 sano ee la soo dhaafay oo loo qaybiyay 30 iyo 30 ayna dheer tahay rajada la filayo 30 sano ee soo socda. munaasabadan oo kulmisay badiba haldoorka bulshada ayaa waxaa nuxurka buuggan ka warbixiyay qaar ka mid ah qorayaasha buugga waxaana yidhaahdeen buuggan loo bixiyey ama loogu walqalay Somaliland 2019 waa buug saddex taariikhood oo kala duwan ka hadlaya. saddexda taariikhood ee kala duwan, lixdan ka mid ah waa taariikh hore oo ina soo dhaaftay, soddon ka midiinana waa hilaadin mustaqbalka la hilaadinayo. taariikhda hore Somaliland, soddon ka mid a waxa ay ka tirsanayd maamulkii dowladdii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waqtiyada qaarkood oo laba taariikhood oo kala duwan soo martay. si kasta oo tegtadii ay u laxaw badnayd, maanta waxaynu haysanaa ikhtiyaar aynu ku kala doorano beri sida way qaadayso. maanta baa la ikhtiyaar kaa haysanaa, waa maanta oo keliya fursadaas inaynu abuurno beri ka wanaagsan tii aynu ka nimid iyo inaynu abuurno beri la mid ah ama kaba fool xun tii aynu ka nimid. ikhtiyaarku maanta inoo yaala. buugga marka waxaan ugu talagalnay inuu ikhtiyaar kaa qayb ka noqdo sidau buuggu recommendationka uu bixinayo. marka timaado laga hadlayo, mustaqbal laga hadlayo, waa laba arrimood. mid waxa weeye wixii kuu hagaagay haysashadii oo sii joogtaytu lafteedu way ka howl badan tahay inaad hesho marka hore ayaa inaad haysataa ka adag. ta labaad waxa weeye wixii kaa dhinnaa ku daristeed. markaa badanaa marka la yidhaahdo timaado, dadku waxay u haqal taagaa markaaba maxaa lagu daraa? waxaa lagu daraa waxaa ka muhiimsan wixii kuu qabsoomay sideeda u haysataa. intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay waxaana yidhaahdeen waxay dhalinyaro ku garaadsatay inagoo la laable oo dowlad le oo xafiisya leh oo madbacada leh oo warshada leh oo gaadiid leh oo dukhaan leh ayay ku waabareysteen oo kana dilacsadeen. mahmahlaa jirta tiraada haddaan aad garanayn meesha aad ka timid oo meesha aad ku socoto maxaa kaa gaada ilaysa tii horeba u soo dhaaftay adigoon odayn meelay ahayd iyo waxay ahayd ayuu badeeta kalna iska dabaalan doontaa. laakiin qofka caqliga leh wixii soo maray wuxuu ka qaada waayaragnimuu ka helaa. waxa uu suuro gashay inuu qorsho dejisto oo uu isagu qorsho u dejiyo halka uu rabo inuu gaaro, inuu himilo yeesho, inuu wax tiigsado, inuu yeesho ambition. anigu buugga maan wada akhrin, in yaroo kooban baan ka akhriyey. waxay muuqatay runtii inuu yahay buug aad u qiimo badan oo sidii halka ay ka sheegeen ee laga sharaxay ee qiimaha lagu sheegay leba iga muuqatay. qof walba lakiinse markuu akhriyo buu ogaan doonaa buugga iyo muhiimaddiisa. marka waxaan leeyahay waa buug aad u muhiima. halganka markaanu galay iyaga la mid ahayd kuwaan hor fadhiyay tima madow yihiin, farxad weyn bay ii tahay maanta iyagu inay yihiin qolada iminka taxliishan samaynaysa ee buuggan qortay ee Somaliland 30 sannadood ee ay jirtay iyo 30 soo socda iyo weliba 30 tegey wixii soo maray intiiba garashadu siisay inay intii maskaxdooda ay geliyaan tacab geliyaan ay buuggan soo saaraan. iyaguna aad bay u mahadsanyihiin. waxaanu meesha leahay laba xaalun baa meesha objective ku ahaa. mid waxa weeyaan taariikh la akhriyayo, midna waa vision mustaqbalka. xagga taariikhda anigu waxaan qabaa in la xorriyadda Somaliland taale weyn la isticmaalo oo buugag badan la qoro, aaraa badanna la encourage gareeyo. buugga waan akhriyey runtii. buugaagtii muddooyin ka dambe soo baxaysay badankooda waan akhriyaa. wuu ka duwan yahay, waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah 13 qof qoreen.
waxaan filayaa in loogu yeeri karo cilmi baaris waayo qoraayadu hadday laba ka bataan ama saddex waa iska cilmi baaris wixii kale buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag hore oo fara badanad arki doontaan waa buug aqooneed waa buug ka turjumaya sidii halkan laga yidhi wax weyn oo inaga maqnaa waa dadku markay fikir isku darsadaan isfar fadhiistaan wax wada faalleeyaan doodaan isu geegeeyaan markaas inay wax kalena wadaagi karaan inaynu xagga sare ka bilownanu dhahno aynu wax wada wadaagno laakiin aynu fikirka wadaagi weynaa waa xanuunka ugu weyn in badan dib inoola hadhay marka buuggani wuxuu iba furu yahay inay ummaddu wada fikirto oo aqoon-yahankeedu wada fikiro oo ay xaqiiqda dhabtaa wada taabtaan marar badan baan anigoo cabdikariino meela ka hadlayaan idhi sidaynu uga hadlayno tagtadii aynu timaadadana uga hadallo uga doodno waxaanan aaminsanaa mustaqbalku inuu aada uga muhiimsan yahay wixii tagay sababtu waxay ahayd doodayduna ah dabada ku haysay wixii dhacay kuma hayn karayno da-da dhalanaysa ama jiilka soo koraya waayo siday u fikirayaan baa ka duwan sidaynu u fikiranay sannada ka hor iyagu mustaqbalkii eegayaan waxaanay ku dayanayaan dhalinyaro iyaga la mid a waddamo kale ku nool waddamadaa horumarka sameeyey nolol haysta marka waxay naga filayaan wax waxaa la mid a marka waxaan lahaa aynu meel calaamadsanno qorsho cad aan dejisanno haddaynu soomaaliland nahay aynu dabeetano qorshaha ku soconno meeshaa markaynu gaadhno aynu isqiimayno aynu nahna halkii miyaynu gaadhnay mise maynaan gaadhin haddaynaan gaadhin maxaynaanu gaadhin sidaasaan anugu markaa doodayn ay marar badan ku dhisnay marka 13 qoraa aada iyo aad baan buugga waan ka booday jabtarada kale oo dhan halka ugu dambeysaan tegay markaan arrintaa arkay inaad sugteen oo ka hadasheen buuggu markaa uu ii galay dabeetanay marka waxa weeye inaan beija koowaad ka soo bilaabo oon dabeetanay ilaa halka ugu dambeysa aan akhriyo waa maxamed andar telefishinka m m magaalada Hargeysa.